kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixinada kala duwana oo xilidan oo kale aan idinkaga soo gudbin jirnay bejka youtube-ka ee caasimadda janale waxaanu wax ka eegi doonaa madaafici khasaare sababtay oo ka dhacday jiidda hore ee deegaanka tukaraq iyo faafahin ka soo baxaysa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caasimadda janal ay ka helayso deegaanka tukaraq ee gobolka sool ayaa sheegaya in faafahin ay ka soo baxayso madaafic xoogan oo galabtay ka dhacay jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka tukaraq ee gobolka sool madaaficdan oo sababtay khasaareyaal kala duwan ayaa lasoo sheegayaa inay u dhexaysay ciidamada puntland iyo somaliland waxaana madaaficdani ay timid kadib markii ciidamada Soomaaliland ay madaafiic xoogan ay ku soo tuureen dhinaca ciidamada Puntland waxaana madaaficdaasi oo socotay ilaa iyo caawa iyana jawaab ka soo celiyay ciidamada Puntland ee aan ka fogeyn meesha ay joogaan ciidamada Soomaaliland khasaaraha ka dhashay madaaficdani ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay tahay 14 askari oo ka mid ah kuwa ka soo jeeda dhinaca Puntland kuwaas oo la sheegay inay madaaficdan ku dhaawacmeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegeen madaaficdani iyo dagaalkani kooban ee dhexmara iyaga iyo Soomaaliland uu salka ku hayo khalkhalgelinta ammaanka Puntland iyo booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku gaaray caasimadda Puntland ee Garoowe la haatni ma jirto cid ka hadashay madaaficdani waxaana xaalku u egyahay amid sababi kara dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxa ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland oo ku wada sugan jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool taasi oo cabsi soo wajahday shacabkii deganaa deegaankaasi ay isaga barakaceen inkastoo beesha caalamka iyo IGAD ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool intaasi aan daawadeel ku soo gabagabeynayna warbixinteenu kaga hadlaynay madaafic khasaare sababtay oo ka dhacday jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay ka soo baxayay daawadeesha ku cusub bejkeena YouTube-ka ee caasimadda Janal waxaan ka codsanaynaa inaysan hilmaamin subscribe-ka like-ka share-ka si wararkeena iyo warbixinadeena maalinlaha ah ay ula socdaan insha Allah